aan ku bilaabay Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaa 27 bishan ka furmaya shirka golaha wada tashiga qaran ee uu dhawaan iclaamiyay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Shirkan waxaa ka qayb galay 5 hoggaamiye goboleed ee dalka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Waxaa looga arrisanayaa xaaladda dalka ismariwaaga doorashada Soomaaliya ee 2022-ka maadaama la galayo sanad cusub doorashadiina ay daahday. Dhinaca kale waxaa soo dhaweeyay oo shirkan aad u bogaadiyay xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka. Waxa ay sheegeen inay rajaynayaan in si wada jir ah looga gudbo caqabadaha ka hor gudban doorashooyinka. Beesha caalamka oo iyadu si dhow ula socota xaaladda Soomaaliya ayaa iyadana waxay soo saartay bayaan. Waxay soo dhaweysay shirkan waxay ugu baaqday hoggaamiyeyaasha maamul goboleedyada inay saxaan qaladaadka doorashada kadibna ay soo gabagabeeyaan. Sidee u aragtaa shirkaas? Waa daawadayaasha dareenka shacabka ayaan eegi doonaa ee barnaamijka. Waxaad uga qayb galaysaa telefoonka ku muuqanaya ee shaashadda ama fariinta gaaban 488. Saaxiibada ugu horeeya ee barnaamijka, ha yeeshee markan. Barnaamijka ayaan si aan baqaadaya duurka dadweynaha. Shabeel Latif ayaa naga daawadeysaan, sidoo kale Facebook Live ayaa nagala socotaan. Dhammaantiin ismaqli daawasho wacan yaa ugu horreeya barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, maalin wanaagsan. Marka hore, haddaad maqasho soo dhawow magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso. Xumahay, waan ismaqlaanahay daawadahan. Qaadka xiga iyo daawadaha diyaarka u ah barnaamijka inoogala qayb qaato Shabeel Latif iyo madasha shacabka. Asalaamu calaykum. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco gobolka Togdheer. Waa yahay magacaaga igu bilow saaxib barnaamijka. Telefoonka igala soco. Waa ka xumahay daawadahaasi Burco jooga TV-gii baa u dheereysan. Waxaan kaa codsanayaa in TV-ga ama shaashada iga daawanayso codka aad gaabiso. Telefoonkana aan iskala socono dooda barnaamijka oo shirka Muqdisho iyo maamul goboleedyada. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkii Cabdullaahi Cadaan aadan kuu salaamo, waa Cabdifitaax Macalin Cabdullaahi iyo Filam Cabdifitaax. Adaa ugu horreeya barnaamijka dabcan waa ku soo dhaweynayaa. Shirkii Muqdisho ayaa furmaya maamul goboleedyadii ayaa Muqdisho mar kale imaanaya, sanadkiina waa uu dhammaado oo maanta waxaanu joognaa December oo gabagaba ah, bal sidee wax kula muuqdaan? Saaxiibkii Cabdullaahi wax ila muuqdaan. Horta aniga farax ii taagan oo shirkaas inuu qabsoomayo mugdi weyn ayaga jira. Waa gartee hadduu qabsoomana saa Soomaali ku naqaanay 27-da ma qabsoomaya ee ma taqaanay ijtimaac ka dambe uu qabsoomaya ku sitiyo macnay isniinta ila kale haye. Hadday isku yimaadaan Cabdullaahi oo wax ka soo baxayo oo natiijo ah ma jirto. Anay beesha caalamka maanta warkay soo qoreen waa arkay, waxay yiraahdeen waan soo dhaweynaynaa. Haddana waxay kordhigeen suul saareen, waxay dhaheen 17 September iyo 27 May in lagu socdo aan soo dhaweynaa. Marka waxa ay macnihii ay Cabdullaahi uu soo siyaadinayaan hadday isniinta isku yimaadaan baladig aan ku wadiyay saaxiib balloosag waa yahay maamul goboleedyadii ka hadlay iyo Roble laftiisu qaladaadkii doorashada la saxaya. Waad ogtahay golaha shacabka kuraas ayaa kor loo hayaa, weli doodaa taagan
arintii gudiyada waa la socotaa heerkay gaarsiisan tahay musharaxiintii laftoodii warbay soo saareen waa ku faraxsan yihiin shirkan in la wada hadlo soo in la heshiiyo maaha ma cadi fitax ma laba u kala qaadeyna Cabdullaahi yacni kuraasta xaniban iyo buuqa ka dhashay doorashooyinka iyo waa arrin gooni ah musharaxiintana waa arrin gooni waay waa suurtagal in sidii ay wax ku socdeen dardarta ay wax ku socdeen markii hore maamul goboleeda waxaa falaha loo geliyey waa garteen kabacdina ma taqaanay sheekada macnihii doorashada ay ku socoto waxay ahayd aqalka sarena maamul goboleedada ha qaataan aqalka hoosena ma taqaanay xilamaha hordhow jufadiisii iyo macnihii dadkii ma taqaanay iska lahaa tii haddana macnihii ay ku darsadeen oo ay rabaan inay qaataan 600 cadi fitax saaxiibada kale ayaan siinaynaa fursadda iyo waqtiga barnaamijka si aan uga faa'iideysano. Halo, asalaamu calaykum. Maalin wanaagsan Shabeelle TV ku soo dhow walaale. Qadir Wandow, Ahmed Cabdullaahi Al-Murwe, degmada Wada. Waa yahay Cabdullaahi, barnaamijka diyaar la socota hore u gal shirka Muqdisho ka dhacaya oo beeshii caalamka iyo musharaxiintu ay soo dhaweeyeen ee la bogaadiyay. Sidaada kula muuqda? walaahi cadaan iyo waxaa la yidhi habar habar dhali weysaalaala kuwaa la taala yidhi ma fahantay haye marka soomaali shir way ka daashay mataqanaa doorasho jiitana way ka daashay waxqabadaa loo baahan yahay mooyaane ma u baahnayn mataqanaa adigu maalin ba oon meel mataqanaa baashay ka dhacata marka wax weynoo soo kordhin doonaa is-orod isbedi waa dadka soomaaliyeed ayaa xaalad u taallaa waayahay maxaa ku baaqi lahayd marka adigu oo fariin aad u dir lahayd shirkii ma dhicin talada waxay u taallaa hoggaamiyaashii soomaalida baaqaaga muxuu yahay madaxa shacabka baaqaygu wuxuu yahay waan aragnay maraykan lugooyada ku wada waan aragnay dunida ama soomaaliya cid kasta waan aragnay carab wadada inoo xignaan lahay waan aragnay lugooyadeeda cid wax noo qaban karto inaysan jirin qof walba way ogaatay waxaanu baaqaygu wuxuu yahay soomaaliyey isu imaada dalkiina iyo dadkiina diintiina u tashada waa mahadsan tahay Cabdullaahi Cali Nuur oo qadka telefoonkii ugu warramayey barnaamijkayga la qaybgalayay markaan qaybaha dhexe ayaa daawaneysaan barnaamijka madaxa shacabka Shabeelle TV dadweynaha daawadayaashii barnaamijka oo ku aadan shirka Muqdisho ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka qadadkan dib u noqonaya iyo saaxiibadii la qaybgalaya halo asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh waa ku soo dhoweynayaa maalin wanaagsan magacaaga iyo meesha aad soo wacayso magacayga Qeyrto Maxamed oo joogta degmada Kaxda wallaahi shirkaas aad baan u bogaadinayaa ilaahay waxaan ka baryayaa masaalix qeyr qabto in dowladda federaalka ee ra'iisul wasaaraha ugu baaqay masaalix baa ilaahay ka baryayaa inayso inay maslaxa qeyr qabto ilaahay dhaxliga oo bogooda ducada ilaahay isku maraya ilaahay ka baryayaa ma shaqadaana marka aad eegto qaar shirkan shirar baa ka horreeyay oo Soomaaliya iyo xaaladdeeda doorashada looga hadlayay maxaa fariinaha u dir lahayd si shirkan oo u noqdo mid guuleysta dabcan waxaan maasheed aan u dirayaa iyo bogaadin oo u dirayaa in muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha baaqa uu jeediyey iyo mucaaradka
inay heshiiyaan wax heshiis dhaama la waa saddex sano burbur ee dagaal ku jirnay. Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinto. Ilaahay ooga baryaa inay maslaxa kheyr qabto ilaahay dhex dhigo, oo saasana sidoo kale iyadana maslaxada ilaahay ka baryaa inuu ilaahay dhex dhigo. Waa mahadsan tahay khayrto oo joogta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda oo barnaamijkayga la qaybgelisay. Aragtideeda way ku mahadsan tahay. Daawadayaasha kale ayaanu gudbaya ay barnaamijkayga la qaybgelaya. Shabelle TV ayaa nagala socotaan. Waa madaxa shacabka, arrimaha siyaasadda, xaalada taagan iyo shirka ay isugu imaanayaan Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Roble, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, madaxweynaha Dhuusamareeb ee Galmudug Qoorqoor, madaxweynaha Puntland Saciid Danni, iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen iyo duqa Muqdisho. Maxaa ugu baaqi lahayd intaas hoggaamiye ee shiraya? Halo, assalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullah. Ku soo dhaweynayaa, maalin wanaagsan magacaaga iyo meeshaaga soo wacayso. Walaal, maalin wanaagsan. Waa Cumar Sheekh Maxamuud Axmed, joogo degmada Luuq Kanaana. Waa yahay Luuq, sidee lagu yahay saaxiibka barnaamijka? Wallaahi waa lagu fiican yahay, alxamdulilah. Barnaamijka hadaan guda galanayaho, shirkan hadda laiskugu imaanayo oo madasha qaranka ay ku sheegayaan, u malayn maayo inay wax ka suurtagelayaan, ma garat. Waa yahay, maxaad ula jeedaa marka xilli xasaasi uu ku soo aaday iyo doorashadii oo meel xasaasiya maraysa dabcan? Waxaan ula jeedanaya horta nin kala yiraha ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, waa nin iyahu aad iyo aad utan jilicsan oo awooddiisa aad iskaga liidata weeye, ma garat. Waa garte. Waa hogaamiyihii ugu sarreeya xagga doorashada, Roble dhowr talaabana waa qaaday oo kala tashanay oo kala dalacay niman guddiga xalinta khilaafaadka la yiraahdo 7 inuu maan loo tacayriyay, ma garat. Haye, awooddaas uu leeyahay Soomaali marka, Roble. Marka waxa mar walbaaba doorashada jid iyo jahay udiidka, ama mar walbaaba wax carqaladaynaya iyadoo oo doorashadiiba ay socoto oo nidaamkii uu socdo, mar walbaaba qof kasta ama habar kasta oo meel uga yeerto dhigta wax ugu sheegtaba uu dhageysanayo, waxa weeyaan oo wax walba qaribayo horta waa ra-iisul wasaare. Maxaa ku baaqi lahayd marka oo farinaha dir lahayd adigu? Waxaan leeyahay marka aniga ra-iisul wasaaraha dib iskugu noqdo, qoladii uu cayriyay dib u soo celiyo, kadibna golaha wadatashiga qaranka sida hadda uu u ilaamiyay inay Muqdisho iskugu yimaadaan, ha ugu yeero waqtigan hadda uu u yeeray 27-ka bishaana dib u celiyo, oo macnaha January 15-keeda ama 10-keeda meelahaas dadka nimanka maamul goboleedyada iskugu yeer, saasaan dhihi lahaa. Inta ka horreysa laakiin waa mahadsan tahay. Waa Cumar Sheekh oo jooga degmada Luuq ee gobolka Gedo, daawadaha xiga gabagabana ku sii dhownaa barnaamijka. Asalaamu calaykum Shabelle TV. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku soo dhaweynayaa, magacaagi meesha ka soo hadlayso? Waa Maxamuud Abuukar Axmed oo kaasoo waxaya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa yahay Jowhar, sidee lagu yahay saaxiib sare barnaamijka hore u gal? Maasha allah, Jowhar ee xaaladeeda maasha allah way degan tahay. Xaaladu saacadii la soo aragtay mid degan, haddana mid degan ay tahay Jowhar. Waa yahay doorashada iyo shirka Muqdisho ka waran? Wallaahi horta waa maalin waxay jeceshahay, nabaday jeceshahay, nabada ilaahay aa keeni kara qof bil aadan maanta keeni kara male masaaraha, laakiin inkasta oo dadaale dadaalkiisa waa inuu sii muujiyo. Waa yahay, maxaa loo baahan yahay marka shirka ee Muqdisho lagu qabanayaa inuu kasoo baxaa shir oo lagu midoobay? Ayaan kasi laheenaa.